السلام عليكم دادا كسود بعد دكتور ميديا كان قدام نسيم دكتور ميديا جروب لي بانشور لا يا قبر باقله اها اديات قروح بدن هي لابا اديات مقال كده ارتو خف البورقة هذه داونا وصوع ايا وحا لو سو قري غبدان ujeedin way qoqantahay muqdisho ayay joogtaa qolka marabna inaan u xad gudubno qolka mid qolalka way qol hebel ma aha ha qolka ma shee qoto qota laakiin qolkaas qolka dhinaca qoto qota qol si fiican soo qolalka mid magacayay marka ayaa soo dhiga marka qolka mid ayaa soo dhigay aad iyo lambarkayga lagu soo dul qoray ereya aad iyo aad u ajeeb ah gabar waxa la yiri way qoqantahay aad iyo aad kiftan xamar ay ku nooshahay qoq ayaa haya subhanaka ya adeem ee soomaaliye ya faa'iide sanaya oo dadani u caya aad iyo dadka qaar ay soo wacay dad oo FF laga deenay ani i gifay oo dhahay adeen yar naga ma ka ganacsata wallahi baa ku xumaaday soo in ani ali FF laga deenay ma ahan ani ma ogi binaadan ahay waa qofku waa laga faa'iideysan kara in soo waca waxa la dhigi kara niyo hibil oo niyo la markay qof walba soo waca markii codkeena halow ma ka dhawaa lagu diminaa soo in inta soo in la ah marka la ogaado waxa lagu sameeyaa lambarkii waa lagu diminaa marka waxa ogolahay daawadyaal in qofka dumarka asiisa qofka markuu raali ka yahay xasan yaani dumar ma jirto qof lambarkeed meel la soo qoray laakiin dumar isoo qoreys ma jirto ma jirto qoqanay taleefankay soo waca qof la ka dambeey waxaas qof ka dambeey maxaa leedahay walaashi aad dumar ka nagala joogo gabar markii maxaa la dhahaa nin u baahan tahay ma wacata dhaqamadaas maxaa ma waxaas ma bijiraan soo ragga oo ragga arkay ragga qaar ayaga dumar ka soo raasada ayaga lambarka qorto laakiin had sanadkan waxaa jiro rag oo dumar iska dhigaay oo dumar sawirado meel ka soo qoray lambar soo dul qoray qoqantaa hiblaysan way blast dhahay waa arkan Facebook sidoo kale social media Facebook aan ku arkay arintaas la way jirtaa waa baaqi gurdoona ahay gurdoona ahay balaay xasu ku qoray ana hadda ogaaday xaqiiqo waxay ku tahay ba soo ana waxba ogeyn lambarkay lagu soo qoray fahmi ana wax baa bad kulaan ana asdaha about durdur meedi maadaama lagu qoray xasto dirtiisa loo sameeyay waxba xasid maadaama dad khari u yahay ah maadaama xasto oo cadaabad ama dad badan oo inta cadawgeysi dad badan oo asiga yani director grey ee badan yihiin aniga waxa u qaatay in xasto dirtiis wax la yeelay because durdur meedi lambarkay about ku qornaa waa soo qortay meeshii lagu qoray asiga dadkii waa jiray hasto balaga waa inta laana laga waalay saaki majifan indheegi dhafara ka muuqdo 12 ka sano markaas laada soo wacay la dubtay ba waxaanu lagu soo bilaabay illa hadda taa waa nimana soo wacay illa soo wacay hal laag lagu soo qaldo hal laag waxay dhoyay ma kase baa saatan gabadh leed u dhibno ben bisink ii burdo dad la yaabay had iyagu dhib al dhoya barri oo meesho la wada dhorre ge shoda wala xamar dad heesa xamar dad heesa wala xamar dad heesa wala soo sabto ama xadeen am dhaqa in yani gabdhii masakiinta laga ban awr sabrido la soo qaato fiiso jirna soo dhiga gabdhii wax mooga google la gala gabar bag leh gabar kub leh gabar inta leh gabar diyaar san alad waxaan la yaaba gabdhaha qaarna xishoodka idinka ka tagay gabdhaha qaar ayaga ma shoo gabdhaha oo shuluq shuluq yaasho oo dheer maya xishood kubkooda gees yar ka feedaayaan waxay leeyeen xasan galab wanaagsan xasan midaj kuba caata caata ay kubkood ma feedaan aha okay en gabar walba saanay dhahay halad ka soo taagay ya gidaal gidaal qof inuu gidaal u sii jeesto markaas aab aleeka ya aab xirba kabiira rag badan oo xoolooda aan aab kulli shay aab aa waxa lagu qasbaa in yani dareen shayna aab marka midow ku sheeyaa xatno ma dejirt waxay taa madqana ani waa bi ugu dhacday tan waa qaatay dadka kale inta telefoonada police ka qabtay qadiga qadar alwal qaataa wala qaataa wal isoo wadna aan shaxdarada meesha la ciitaa madqana bis markaas aan naagta ay sheegay inuu naag miyey anuu waay walaalo macaan inta kaad niyo aad niyo aad naaga ma gadaalile naaga ma gadaa war naag baa gadaani miskiin go iska ay lambarkayga meelaha uu soo qoray soo qorayna ma ogi cadaabada heerkaas leeg xasanima way aan dhageysano cod aan ka dubnay dhowr qof oo na soo waxay aad iyo aad codadkooda ayaan dhageysanayna lambarkayga ma gabar qurux leh soo saare aa gabar soo qoray iyo waxa uu soo qoray waxa uu sheegay tan war badan tahay wallahi waa nax wallahi saax marka adiga aad aad waa yaabto miya gabadhan qooqan macna amal ku qabsa amal ma isdhaas bismillaah war dadka dibadin yihiin yow habad qooqan amal ku soo qoray miya subhanaka ya adeem subhanallah wayay waxa daawateen ama aad dhageysateen kamidaa nin dhahaayo xasan waxaan dhageysan oo dhahaayo aniga yani qolka waa lagu soo geli malaas lagu soo geli ani naag bag le kan waa waxa saar uu soo qorayna qoqan waa inta waa warni subhanaka ya yaa laga hormarna is dhahaayo dhahay haa ma anaga nagu daydeen oo durdur ah
xishood kii dhamaaday oo xishood kii tagay yaa laga hormari doonaa diiban shoor le lambarkiisa aad u baahan tahay naag la raadinayo heerka sagartaya waa lambarka 4 afartan iyo 6 afar ah 6 laba afar baa galay geysi dowd waa todoba afartii leh leh decision lambarkii waa soo marka lama aan afartii leh leh laba baa iska baqtan sib waa baqtan sib waa ku soo sib sanay iska wado ku waxa jid barbartay mustaasi ogahay in hastop astop ala ka masuul ah dadku meeda aad wax fadhiya in hastop hal laga waalay dalnaa laga intaad isteen toob iyo kabaala iyo timkiisa ilaa waashe najmi dhul maalmaan waa lagu waayay todoba ma gashay may ma todoba ma galmaan biisi iska batay asta yani iska ogtiin mashquulki aad ama kalka aad isna maalmaan oo ugu jirta asxaab may ma waxa isma jiraan asxaab kalka xasan ama heshaan islaahay asxaab iska jirta laakiin aan aroos waxa sadii information kaga ma baa madan ma bay ugu jiraan maxaa laakiin asxaab waa leedahay maxaa soo qaaga meel meel wali wali soo jiito de ya saas u soo aadantaan erki do qaaga meesha nin aad guursato meesha may ma doq suko horta guur oo dhama mar meel dhigmo gabadh walba xeelada aan guur diyaar u yahay horeya guufnaa may horta gabadha hayaan way jiraan oo dhahay aniga in hada guur diyaar uma ahi laakiin qofna waxa ayaan gabadha hayaan way jiraan oo guur hada diyaar uma ahi laakiin dhab ay ka tahay sababtoo ah qof walba wuxuu soo arkay sooma ee rag marka rag qaar xun qaar fiican mar qof waxa ku aadaa marka su'aal waay may ma waxa ku diiday marka in ay xilaa guurta adoon waxba aan bar wax ma qabatid soo durdur meedii aad ka shaqaysa durdur la imaataa ya degna isku siisnin aad guursato ha oo kale walaalahay mar suuqa wishidna suuqa wishidina laakiin aniga hadda xilliga jooskayga ma inaan sanadkan aan guursado meel amal ah nimanka xilliga yahay diidayna inay guursato hadda midow ku yidhin nimanka meeqay gaarayaa tirada qofka suuqa ha suuqa babanka markuu yahay 4 ilaa 5 ilaa 6 ka kacdaa suuq oo suuqaan meeqay amal suuqa sta may aan suuqa goor lagu dibsan taqaana war haa suuqaana daartid suuqa babanka ma iska daaday suuqa wadansiin sa dareemay بليس على الصويا سوق الدودزين سوق الخلويا يا عتاب برشكانسي دوره اه اه برشكانسي ديده برشكانسي ما برومو لا والله هذا اسعدلت وله انا ساكن ساكن ان اسعده هي غدير غيرنا مركز هي غدير غير سالك هي غدير غيرنا حسن عبد الله ما شاء الله داو او محل لها وراني لعق وهي داو غدا غرا مغدو اي لكن ما ربو ما قبل كي عابس مرا شيكيسنين وحشين كان باهنا وحشين asto mara sheekaysanayna waraani nimana baahan wax siinam ku dhihin laakiin baadaa wiilish aan la cagsi ay ma yani horta aniga nafsadeed hadaa wax dhigayso horta ani qof ma arkin nin rag ee walaal wax wiilish kama qaad xitaa nusoor la ka dhig bay kasto ay waa iska aamsanaan aniga waxa kharsaa dad laakiin hadaa day waxay dhaadaa qaybaha durdur meel maran fadhiin waxa ay tiri ninka aniga waxana siyaasado bay waxay tiri niman gaar la cagsiyo hadda ana niman kala cagsi alaabti waxa ka wadi meel wali bana waan ka cagsha ani qof wax ina qof xasiim ani qof wax kama qaada ka wada calaash fahan waxa uu daawad yaa deeqsiyad daawad wa gabad deeqsiyada abnaan keda laakiin ma kasoo kan jooga barayim anigana hadda shukaan ka marro nin had waxa arkay markii facebook iga soo wacayeen barasho markii laaban stack yaa laga joojiyay amal stock sarkay ku dhobay bas markii la walaabo ana arkay nadafta bilaacin bolo waran go'o barasho hadduu ku dhobay facebook uu ka soo wacay bolo leeyahay sababtoo ah problem uu keenay ma halkay degantahay magacaaga maxaa qabtaa hadda aan xalay hadda toobad mid xalay u dhacday ano facebook ku jira qofaha wuxuu dhaamay taqaana soo baxshada hata ku soo waad tusi karaa daawayaasha laakiin marabo waxa la sameeyay quraala badan la isoo qoray taama waa la isoo qoray waxa la leeyahay saaxiibo codkaaga bas ina maqlaa rabaa waa faham waa ma ilaaha macnaheeda codkaaga kabarnaa magacina ma kala joogey magac ku qoray habaay magac baby amal wadad faame soo maashiki marka waxa dhaxsto waa yaa to hani line waajitaa facebook waa ugu dhigtaa hani aw qoran waxa u raacsiisan ma yeegaysa telefoonka daawacay maana dugo dadka qoraalka soo qortay taqaan ana waxa u shkii mid taqaan qoraalka wax ceeb ah maya codkaaga ina dhageysto bas araba wax kale maraw ma eedana ma hadleysa qofkaas ma xun qaraasto qof aan ku leh leen baqsad ku soo dir qoraal ku soo qoray wa bila aqla wa bila xishood wa bila dhaqan wa bila isluub haluya abu qoradan facebook yada qoran facebook ma qoran nimanka shiidka wax baysan waxa uu kalka ila laba iyo hal waa ku soo gelinay dhac baariyad waa ilaahay amarkiisa hadii shiid aata qoftan soo waayo hal dadka waxay dhaayeen taqaana dadka dadka barka ari afiirsho dib aan u fiiri video dadka waxay dhaayeen qofta ila ka tagi doordeenta lagu leeyahay bay aad ii ku tagi dhul wala bixay ta
kotokeed waa bixi samee stop adaa laga aad iyo aad waa ka waa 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 waa